أن كوبي لوني دالك إيتوبيا أو مال مهاني وأي كسعودين بنا بحيا بلالان أو حركة أغوستا إسلام مركاسينا أي كوبين تين داد كومانان جان أي كوة كلا أفر بادان أي داو أيهين هالك جلال كان أي جيفان داد أدو ترب بادان أي وحاي وراركي ودن بي يشيغ يان إن غومي دا أو رمضا أو ويرار كودي تدوات كان أي لوريك تي مغالو ين دورا كواسي أو أي كبير حسيق عن كوان تدولة دالدي دالك إيتوبيا sidoo kale wasiirka soo jeeda qoomiyadda oromada oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga horeyna uu ahaa jiray madaxweynaha qoomiyadda oromada oo lagu magacaabo lama magese ayay warar ku sheegayaan inuu xilkii iska casilay xilkaasi oo ah wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya sidoo kale isaguna waxa is casilay taliyihii guud ee ciidamada dalka Itoobiya kaasi oo isaguna ka soo jeeday qoomiyadda oromada oo maalmahan barnaamijyo xoogan ka waday dalkaasi madaxdani ayaa waxa sheegeen in dadka oromada lagu xadgudbay sidaasi darteedna haysan dawladda Itoobiya xil ka sii hayn doonin sidoo kale ciidamada dawladda Itoobiya ee loogu talagalay inay rabshada ka hortagaan ayay warar ku sheegayaan in tiradii ugu badnayd ay qoomiyadda oromada oo ay ka soo jeedeen ay la safteen iyaga oo ka baxay ciidamadii dawladda ay ka tirsanaayeen wararka ayaa waxay sheegayaan in xaaladda dalka Itoobiya ay meeshii ugu xumayd cagaha la gashay iyadoo kooxaha bannaanbaxyada wada ee oromada oo hadda ay ku jiraan dad madaxa iyo ciidamo ay la wareegeen magaalada caasimadda oo oromada ee lagu magacaabo Nasiriyad sidoo kale waxay la wareegeen ilaa iyo afar magaalo oo waaweyn kuwaasi oo hadda ay qoomiyaddaasi si gaar ah gacanta ugu dhigtay iyada oo cid kasta oo u shaqeysa dawladda dhexe magaalooyinkaasi wax la dilay iyo wax laga saaray laga dhigay waxaa la xidhxidhay dad aad u tiro badan waxaa sidoo kale la laayay dad lagu qiyaasay ilaa iyo 3,000 oo qof inkastoo dawladda Itoobiya ay shaacisay inay dhinteen 500 qof balse qoomiyadda oromada ayaa waxay soo saartay liista ay ku qorayeen magacyada dadka dhintay iyo halka lagu dilay oo tiradoodu ay gaadhayso 3,250 qof dadkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen goobihii ay bannaanbaxyadu ka socdeen bannaanbaxyada oo ilaa iyo hadda socda ayaa qoomiyadda oromadu waxa ay la soo baxeen hubba kadibba waxa uu dagaal xoogan dhex maray ciidamada koofiyad guduud oo ay sheegeen in si gaar ah loo tababaray intii ra'iisul wasaare Abi Axmed uu dalkaasi xukumay qoomiyadda oromada oo uu ka soo jeedo ra'iisul wasaare Abi Axmed ayaa ilaa iyo xalay habeen hore waxay ugu abtirinayeen Abi Axmed inuu san qoomiyadooda ahayn balse uu ka soo jeedo qoomiyadda axmarada wararkii ugu dambeeyay ee hadda soo dhacay ayaa waxay sheegayaan in bannaanbaxyadu ay si laba kacleeyeen iyadoo saraakiil askar badan iyo dad wasiiro ka ah dawladda dhexe ay hadda horboodayaan bannaanbaxyada dalkaasi ka aloosan bannaanbaxyada ayaa la sheegayaa in magaalooyinka oromada dhammaanba ay ka socdaan iyadoo ay hoggaaminayso magaalada caasimadda Addis Ababa halkaasi oo dadkii ugu badnaa lagu dilay bannaanbaxyaduna ay sidoodii u socdaan khadka internetka ayaa 4 maalmood ee lasoo dhaafay kama guud ahaanba dalka Itoobiya kadib markii bannaanbaxyadani ay bilowdeen rabshadahani oo kasoo bilowday nin u dhashay qoomiyadda oromada isla markaasina ahaa fannaan caan ah oo laga yaqaan dalkaasi kana tirsanaa ururka qoomiyadda oromada ee dhallinyarada ee lagu magacaabo Qayro magiciisana lagu sheegay Haluuca ayaa waxaa lagu dilay habeen shanaad magaalada Addis Ababa kadib ayay qoomiyadda oromadu bilowday weerar aan loo kala hadin waxayna beegsanaysay qoomiyadda axmarada iyada oo magaalada Addis Ababa guri kasta oo ay ku lahaayeen qoomiyadda axmaradu dhulka lala simeeya baabuurta iyo guryaha iyo ganacsiyada looma kala meeldayn dhammaan dabka ayaa la qabatiyey ciidamada dawladda oo amar kama dambeysa la siiyey ayaa iyaguna waxa ay dadka ku garaaceen tacshiirad nool nool iyada oo meydka uu iska rfuulay dadka la dilay ee sida tooska loo toogtay waxaa ka mid ah walaalka la dhashay fanaanka ay dhibaatadu ka bilaabatay ee habeen shanaan la dilay sidoo kale aabihii ayaa isagana waxaa la sheegay in dhaawac halis ah uu soo gaaray waxaa kaloo iyadana la dilay adeerkii oo ninka fanaanka ah adeerkiisa ahaa kaasi oo lagu dilay meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada uu ka soo jeedo waxaana odaygaasi lagu dilay sida la sheegayo waxa uu ka mid ahaa dadka doonayay in meydka fanaanka lagu aaso magaalada Addis Ababa dawladda Itoobiya ayaa waxay qaadatay qorshe ay sheegtay in fanaanka lagu aasayo gobolka uu ka soo jeedo midaasi oo sababtay inay diidaan qoomiyadda oromada oo ku macneeyaya in sababta ay u leeyihiin gobol baa la geynayaa ay tahay in Addis Ababa oromo aysan lahayn qorshe ah oo dhulkooda lagu soo aasaya midaasi ayayna sheegeen inay diidan yihiin oo ay ka godotay yihiin.
sidoo kale qoomiyadda xabashida ayaa waxaa ku dhacday gacan la xal iyadoo wararku ay sheegayaan in lagu dilay dhulka ay oromadu degan tahay xabashidii ku noolayd dhammaanba wax la dilay wax cararay iyo wax la qabtay laga dhigay meelihii ay wada deganaayeenna sidoo kale iyadana u dagaal hadda ka socdo dadka dhintay ee dalka etoobiya aad ayay u tiro badan yihiin inkasta oo dowladda warka ka soo baxaya lagu sheegayo tiro dhowr boqol ilaa shan boqol balse qoomiyadda oromada liistada iyo magacyada ay soo saartay waa 3,200 qof wararkii u dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed uu ciidamo ka dalbaday deegaanada sida Soomaalida Binshanguul Gambeella iyo kuwa kale kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamada loogu talagalay inay la dagaalamaan qoomiyadda oromada oo wax qabta lelaya isla markaasina ugu yaraan 7 magaalo oo waaweyn kala wareega gacan ku haynta dowladda dhexe dadka banaanbaxyada wada oo qaarkood ay hubaysan yihiin oo rasaas adeegsanaya ayaa waxa ay si gaara u beegsanayaan ciidamada booliska iyo militariga kuwaasi oo loogu talagalay inay banaanbaxyada ka hortagaan askarta ay laayeen ayaa waxaa la sheegayaa inay dhan tahay ilaa iyo dhowr boqol iyadoo jabhadda oromada ee sanadihii u dambeeyey ama 30 sano ee u dambeeyey ka dagaalamaysay gobolkaasi ay qayb ka tahay dadka hubaysan ee dagaalka ku jira banaanbaxyadana wax ka wada kuwaasi oo safka hore kaga jira dagaalka iyo banaanbaxyada xooggan ee ka socda dalkaasi Itoobiya banaanbaxyada rabshadaha iyo dilka wata ee ka socda dalka Itoobiya ayaa waxaa kale oo ay ka dhaceen meelo ka baxsan dalkaasi magaalada London ee cariga Ingiriiska waxay qoomiyadda oromadu sharcito dagaal kula wareegtay safaaradda ay Itoobiya ku leedahay dalka Ingiriiska iyaga oo calankooda halkaasi sudhay sidoo kale dalka Ingiriiska waxay burburiyeen taallo uu ku lahaa Haile Selassie oo kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada halkaasi oo taallada Ingiriiska uu uga dhisay iyadoo la sheegayo in looga mahad celinayo ama lagu maamusayo qayb uu ka qaatay dagaalkii labaad ee adduunka darteed intaa la looga dhisay dalka Ingiriiska wararka ayaa waxay sheegayaan in dadka soo jeeda qoomiyadda oromada oo ku sugan dalka Ingiriiska inay burburiyeen taalladaasi sidoo kalena ay u daateen hal mar safaaradda ay Itoobiya ku leedahay dalka Ingiriiska safiirkii iyo dadkii joogayna ay saareen oo iyagu ay la wareegeen sidoo kale caasimada dalka Kenya ee Nairobi ayaa iyadana shalay iyo maantaba waxaa ka socda banaanbaxyo xooggan kuwaasi oo laga soo horjeedo dilkii loo geystay fanaanka iyo banaanbaxyadii ka dambeeyey oo ay dad aad u badan ay ku dhinteen dowladda Itoobiya ayaa hadda waxaa la sheegayaa in amniga iyo xaaladda dalkuba ay gacanteeda si rasmi ah uga baxday dadka islaynayo iyo ciidamaduna ay isdhex yaayeen iyada oo meydka iyo dhimashadu ay tiro beeshay ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu codsaday in ciidamada gobollada ay si degdeg ah u soo gaaraan Addis Ababa Nasiriyad diri dhaba iyo magaalooyin kale kuwaasi oo uu doonaya inuu dalbado iyada oo ciidamada amar lagu siiyey inay adeegsadaan rasaasta oo bilaantiisa la arkana xabada lagu furo ciidamadu fasax ayay u yihiin inay tallaabo qaadaan iyaga oo dil xadhig iyo dhaawac intaba inay geystaan loo fasaxay rabshadaha ka socda dalka Itoobiya ayaa waxay u muuqdaan kuwa xarkaha goostay iyada oo falxumadii ugu badnayd laga soo sheegayo dalkaasi xasuuquna uu si laba jibaarmay iyada oo labada qoomiyadood ee axmaarada iyo oromadu dadka ugu badan ay ka dhinteen labada qoomiyadood ayaa si aada isu raadsanaya iyada oo qoomiyadda hadda la qabalayahay ay tahay midda oromada iyada oo xaaladu ay sidan dhaantay markii la dilay fanaanka oo ay jireen banaanbaxyo ayaa dowladda Itoobiya waxay xidhay ragga ugu macquulsan ama ugu dhaqdhaqaaqa sareeyay qoomiyadda oromada oo ugu horeeya Jawhar Maxamed oo ah madaxa xisbiga iyo shaqsiga sida tooska u xukumay qoomiyaddaasi oromada ee isagu ahaa hogaamiyahooda ay sida rasmiga ah ugu xidhan yihiin iyo rag kale oo ay ku jiraan laba nin oo aan ka dhicin Jawhar Maxamed kadib markii raggaasi la xidxidhay ayaa waxay qoomiyadda oromadu ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay taasi oo ay ku geysanayso xasuuq lama ilaa waxna oo dalkaasi ka socda shalay maanta iyo weliba maalinnimadii daraata ahayd lama garan doono meesha ay ku dambay doonto xaaladda Itoobiya oo aada moodo in ay dalow kasii dhacayso ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dalka lagu soo duulay isaga oo farta ku fiiqay dalal ay ku jirto Masar waxa uuna sheegay in dhaqaalo lagu bixinayo sidii Itoobiya looga taqalay lusilaa loona burburin lahaa.
وراركي قدام بي يا وحي شيخ يان الرئيس الوزراء ايتوبيا ابي احمد وعيدا ما كان البلد ديغانا سيدا صومالي بن شنقول جنبيلا يا كوكالي كواسي اول لو حوجين يا عيدا ما ظل الله تلقى لنا الا دي علمانا قومي يدا اورمدا او وحكا تلالا يا اسلام مركزنا او يران تدبا مجالو او وين كلا وريغا جعان كوهين تدولة دحا دتك منا بحيا ذا وضا او غاركو دا يهو بيسيهين والرساس اديكسان ايا ايا وحا اي سيقارا او بيكسان ايا عيدا مدى بوليسكا ايا ملتريا كواسي او الله تلقل اينا بنا بحيا ذا كهور تغانا اسكرتا اي لايان ايا وحا لشيغ ايا اينا دانتهاي الى ايا نور بغول ايا ذا وجب هدا او رمضا اي سان نبيه ادن بيي اما صدون كي سان اي ادن بيي كدقا لميسي قبال كاسي اي قيب كتا اي دتك هو بيسان اي دقال كجرا بنا بحيا ذا نوح كوضا كواسي او صفك او kaga jira dagaalka iyo barnaamijyada xoogan ee ka socda dalkaasi Itoobiya barnaamijyada rabshadaha iyo dilka wata ee ka socda dalka Itoobiya ayaa waxa kale oo ay ka dhaceen meel ka baxsan dalkaasi magaalada London ee arriga Ingiriiska waxay qoomiyada oromadu shalayto dagaal kula wareegtay safaaradda Itoobiya ku leedahay dalka Ingiriiska iyaga oo calankooda halkaasi sulaya sidoo kale dalka Ingiriiska waxay burburiyeen taalo uu ku lahaa Haile Selassie oo ka soo jeeda qoomiyada Axmarada halkaasi oo taalada Ingiriiska uu uga dhisay iyadoo la sheegayo in looga mahadcelinayo ama lagu maamusayo qayb uu ka qaatay dagaalkii labaad ee adduunka darteed ee taalo looga dhisay dalka Ingiriiska wararka ayaa waxay sheegayaan in dadka soo jeeda qoomiyada oromada oo ku sugan dalka Ingiriiska inay burburiyeen taaladaasi sidoo kalena ay u daateen hal mar safaaradda Itoobiya ku leedahay dalka Ingiriiska safiirkii iyo dadkii joogayna ay saareen oo iyagu ay la wareegeen sidoo kale caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa iyadana shalay iyo maantaba waxaa ka socda barnaamijyo xoogan kuwaasi oo laga soo horjeedo dilkii loo geystay fanaanka iyo barnaamijyadii ka dambeeyay oo ay dad aad u badan ay ku dhinteen dowladda Itoobiya ayaa hadda waxaa la sheegayaa in amniga iyo xaaladda dalkuba ay gacanteeda si rasmi ah uga baxday dadka islaynayo iyo ciidamaduna ay isdhexyaac yihiin iyada oo meydka iyo dhimashadu ay tira beeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu codsaday in ciidamada gobollada ay si degdeg ah u soo gaaraan Addis Ababa Nasirada diri dhaba iyo magaalooyin kale kuwaasi oo uu doonaya inuu dalbado iyada oo ciidamada amar lagu siiyey inay adeegsadaan rasaasta oo bilaantiisa la arkana xabada lagu furo ciidamadu fasax ayay u yihiin inay tallaabo qaadaan iyaga oo dil xadhig iyo dhaawac intaba inay geystaan loo fasaxay rabshadaha ka socda dalka Itoobiya ayaa waxay u muuqdaan kuwa xarkaha goosta iyada oo falxumadii ugu badnayd laga soo sheegay dalkaasi xasuuquna uu si laba jibaarmay iyada oo labada qoomiyadood ee Axmarada iyo Oromadu dadka ugu badan ay ka dhinteen labada qoomiyadood ayaa si aad ah isu raadsanaya iyada oo qoomiyada hadda la qabalayay ay tahay midda Oromada iyada oo xaaladu ay sidan dhaantay markii la dilay fanaanka oo ay jireen barnaamijyo ayaa dowladda Itoobiya waxay xidhay ragga ugu macquulsan ama ugu dhaqdhaqaaqa sareeya qoomiyadda Oromada oo ugu horeeya Jawhar Maxamed oo ah madaxa xisbiga iyo shaqsiga sida tooska u xukumay qoomiyaddaasi Oromada ee isagu ahaa hogaamiyahooda ay sida rasmiga ah ugu xidhan yihiin iyo rag kale oo ay ku jiraan laba nin oo aan ka dhicin Jawhar Maxamed kadib markii raggaasi la xidhxidhay ayaa waxay qoomiyadda Oromadu ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay taasi oo ay ku geysanayso xasuuq lama ilaa waxna oo dalkaasi ka socda shalay maanta iyo weliba maalinnimadii daraato ahayd lama garan doono meesha ay ku dambayn doonto xaaladda Itoobiya oo aad moodo in ay dalow kasii dhacayso ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa sheegay in dalka lagu soo duulay isaga oo farta ku fiiqay dalal ay ku jirto Masar waxa uuna sheegay in dhaqaale lagu bixinayo sidii Itoobiya looga takhallusi lahaa loona burburin lahaa